halkan waxa la lahaa waa meesha la loo buuqlarkeen dusheedii weeye waa xuduuddii kala lahayeen ama kala goosteen ama ismadu dajiyeen ciidamada SSC baan ku eegnahay runtii dhinaca waxa naga yeele magaalada la dhahay yeele dhinacaana waxa naga meeshii nagaga soo duulaan qolada cadawga ama isku urursadaanin cadawga kuwe cadawga ciidamadan maxaa la lahay jamhadan ah somaliland ee hadeer beelaysan markii horese ku diriray magaca SSC ee magaca la dhaho SNM ama somaliland waxaa bal iga warantaa dusha buuqdharkeyn baynu joognaa qofkii aan buuqdharkeyn arag iyo deegaanada tan bal waxaa sawirisaa dir waxaynu laamiga waxaynu ka soo degnay maanta 12-kii haddana waa saacaddu waa 2-dii maalinnimo waqti dheer baynu soo soconno rafa soo garaacaynay sawir adiga oo bixinaya mawlid roobloow haddayo waxaad ii sheegaysa waxaa ugu tiri ciidamada somalilan haddii halkan la istaago way kuu muuqanayaan idinkuna halkaa joogtaan marka ma nabad baa idin dhex taalla haddaad isu muuqataan sidee bay wax noqonayaan bismillahi raxmaan raxiim waxaad ogsoontihiin sideedaba SSC simada hogaaminaya ama madaxda hogaaminaysa ama ciidamada SSC ba inay yihiin ciidamo ka amar qaata oo hoggaan ku xiran cidnana aan duulaan gaar ku ahayn ama deegaan aanay lahayn u socon dabcan waxaan dareemi karaa deegaanka SSC intan uu ka horeeya laakiin intii ma garanaysaa loo idmaday ama madaxdu noo idantay baan anagu ku eegnaa dhowr marna dee kolle madaxda iyo isimada iyo waxay ku baaqeen nabad sidoo kale anana nabad baan ugu baaqaynaa duulaan kuma nihin waa kuwa horteyada bay joogaan way noo muuqdaan wataa buuq dharkeyn ciidamadu way joogaan way noo muuqdaan duulaanna kuma nihin taxaadarka waxaan aaminsanahay haddii naloo fasaxo baan ku dhaqaaqno inaan casirkii ka soo jawaabi karo baan filaya sidaan ku fadhiya sidee uga soo jawaabaysa dabcan awooddoodana waa ognahay ilaahayna siiyey mawlid roobloow ciidan weeye adiguna ciidan baa tahay waa dareemaya haddii u dagaal dhacona nin dagaalka ku guulaysanaya ilaahay baa maxaad u leedahay haddaanu galno galabtaan ka soo jawaabayna waxaan ogsoon lahay inagu dad islaama bayna haddaa meega gala iyagu dad islaama wey dhammaan baan sheegaya xaqdaradana ilaahay ma ammaanin anagu duulaan kuma nihin dulmina uma socono deegaankoodana duulaan kuma nihin waa tahay tiriyo mawlid roobloow aad baad u mahadsan tahay waxaad ii sheegtaa maadaama aad isu muuqataan inta idiin dhexaysa masaafada idiin dhexaysa oo iyaguna loo ogol yahay inaanay soo dhaafin idinkuna aydin dhaafin waa kilomitr intee le-eg runtii waxaan dareemayaa kolley annagu awaamir waxaanu qabnaa bositionkan iyagu waxay qabaan dee ma garan karo iyo amarka la siiyey laakiin annagu amarkan qabnaa waa inaana halkaa dhaafin xuduudda aanu joogno ciidamadu waa kuwa kaa horreeya intaa ciidanku ku sugan yahay in aanay ciidamadu dhaafin baa annagu amar u qabnaa ilaa iyo nala ku soo duulo markadabcan difaac baan noona haddii nala ku soo duulo oo iskartay iyagu meel u calaamadsan oo ay joogaan oo haddii ay soo dhaafaan aad ka jawaabaysaan miyaa jirta dabcan ha oo dee col waa garan kadha haddii ciidan kugu soo dhawaaqo meelna aanu calaamadsanay asaanay lahayn meeshaasaan leenaa ama ku egna dee waxa weye annaga waa noo cadow anagu horta xaqiiqiyan waa ka digtoon nahayo ciidanka difaaciisi waa xiran yahay ciidankuna waxay amar u qabaan ama saraakiishu amar u qabtaa inaan cid dhaafi karta ama halkaa ka aroori ka dhow gudbi karta aysan jirin ciidana aanay duulaan ku ahayn deegaanada ay joogaan hadeer kulwaqti xaadirkan dabcan iyagana waa ka rajaynaynaa sidoo kale annagu duulaan kuma nihin waqti xaadira kan deegaanada intii naloo idmay waanu joognaa haddiise waxaad gudub yimaadaan ama naloose waxaad gudbo ciidamadu tallaabay qaadayaan.